قاسم ليش وقلت قال لي قالنا عبد الله يوسف ليش وقلت قال لي قالنا شريف شيخ احمد ليش وقلت قال لي انا حس شيخ ليش وقلت قال لي افرماج وقلت قال لي قري وقلت قال لي افلقاد وقلت قال لي ديق وقلت قال لي خلا وهكذا ودي القلبضة يقضوا بكرة يا المات برامج كنا كو فلنقيد دونا وحنا برامج كي لا فلنقيد ايا وقد كاسكيب كاسيتوس وجوجل الدجيل محمد عالم وآلا بكفى الوضع رماع سياسة دلك سوماليا إن بدلنا برامج كبرنقا دوغا براتين إن وكفى الوضع رماع سياسة عالي صنو برامج برنقا داودياش لقيستياشا وحنوه السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته لنا عاس إيو صعدالك مدحوينها دولة فضل الكاهي سوماليا ومدقا من كدب وديب وقلاب تودنك إريتريا محوصلك كوهيا سيد داوودياش دغيستاش يفهم مركور إلتريا هي إثيوبيا هي الصوماليا إلتريا إثيوبيا وقرني لبا ودن ووقتي ودن اسكو هاوي هايين لبا ودن او دغال دحمري هايين لبا ودن او متقان ددكي اسبدلكي كدعي ليبريشن فرونت إلتريا ليبريشن فرونت هي تيغري ليبريشن فرونت مركا حلقي فرماجة ومدحيرها النقضي بالحرا شرفتني وحاو تارجت كان نكتي أبي أحمد وأنا صفر كي الشنات وكنت جاي أسمرة مر يجو صدح يتجيل يا مر يسوي سوق جور جور وتجي أوكي هدا وجود بيا مر كاول حصل فكوا هي والله صعدت الشيس ك إلتريا يتوبي وحقيب ويقاطع إمارات ك يسعود جم وأدوكت هاي صحافة عالم وسوي هذا الشيء رئيسار أبي أحمد إنه بلدك هلاي مر كا أنت هذا استراتيجية للدور يو للدور اللي هو جورو أورك إيجد أولو جورو أورك جيس كأفريكا وهذا الله سبحانه وتعالى يو متقنا إلى أفرماج مجابي وكيل كجيس كأفريكا يوران يشكو مجابين إرج جيس كأفريكا بركا جيس كأفريكا والله صعدت هذا كدي تبوت والسكسو عريري مرن كاير باب الممدى والسكسو عريري يبدان حالدان إيران iyo mataqaana dalalkan sunniga iyo shiicada oo dagaalkoodu waa qatar marka benefitka madaxweyne farmaajo uu ka helayo dal 120 milyan ah iyo dal 1 milyan oo xooga ah oo dictator uu haysto ma garan isaga oo taladi wadanka iyo istaraatiijiyada wadanka Soomaali aanu qofna matalin wala socota Soomaaliya ma matalo wala socota maamul goboleed ma matalo wala socota constitutionki wadanka ma matalo oo taladi ma hayo waxa uu ka haysanaya koox ay kamid yihiin agaasaha madaxtooyada nin uu ergi u magacaabay oo qaraabo hoose yihiin nin kale oo safiirka EU da ahaa oo shaqadiisa ka soo tagay oo Cali Fiqi la yiraahdo marka dhibaatooyinka wax weey madaxweynuhu masiirki umada Soomaaliyeed iyo waxa uu kala hadli kara Eritrea Ethiopia maxay yihiin shantii safar ayaa dadkeena wax Soomaali ka falqooda la yaabna waatay laakiin madaxweynaha ma matala ayaa tiray Puntland iyo Somaliland iyo marka marka laga soo tago in Somaliland ay diidan tahay in ay ka mid tahay Soomaaliya siyaasad ahaan iyo qayb ahaanba laakiin Puntland in xildhibaan ahaan iyo dawladda federaalka qayb ay ka yihiin marka uu matala Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ma matala waxaan u matalin dadku sayi fahmaan dawladda Imaaraadku Puntland bay joogtaa ciidamada tabarta Puntland kama saari karo taliye ciidan uu magacaabi karo maxkamad uu magacaabi karo wareegto qof kuma sameyn karo waxa way wuxuu matalaa wixii wareegto ku saari karo marka laga hadlayo xaqiiqda dhabta aniga waxa way nin arimaha Soomaaliya waqti badan ka dhigay waxa way constitution ahaan madaxweynuhu wuxuu constitution kiisu shaqeynaya marka uu hay'adaha dawladdu wada shaqeeyaan dawladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay si fiican ay dhageystaan baa fiican dadka dhageystayaasha waxay ka kooban tahay golaha sharci dejinta oo ah golaha keena nidaamka wadanka iyo maamul goboleedyada iyo golaha garsoorka iyo xukuumadda iyo madaxtooyada anigu waxaan aaminsanahay mandate-ka madaxweynaha farmaajo maadaama uu maamul goboleedyada diiday oo constitution-kii maamul goboleedyada ku wada shaqeynayay uu burburiyay oo la tashigay uu safarada dibadda hadduu aadayo iyo hadduu strategy siyaasadeed ku aadayo sida sharciga waafaqsan dastuurka anigu dastuur aaminsanahay ma aaminsanin xabad hadduu xabad ka hadlayay iyo ana filaa Soomaali fadhiya madaxweynaha farmaajo saddex labada maamul ee Soomaaliland iyo Puntland ma matalo haduu matalo dalalka Imaaraadka ee hadda xiriirka la leh ee investmentiga la leh ee ciidamada mushaarka sii ayuu ka saari lahaa hadalkaas waa hadal xaqiiq ah oo inuu saxaafada ogtiin socdaalkan madaxweynaha iyo kula laabashadiisa iyo arrimahan waa ka hadashay laakiin Soomaali faa'iido ma ugu jiri kartaa waxa weeye
kore arintani twitterka isla shalay waxa ku soo qoray ninka leh abiy ahmed abiy ahmed waa waddanka labaad ee qaaradda afrika ugu badan kacdoonno siyaasadeed baa ka jira oo qaabkii ay marka hore u dhisnayd dowladdii ethoobiya ee halka xisbi ahayd xisbiyo badan baa loo guurayaa guddi doorasho ayuu magacaabay isaga ayaa iskale architectigan hadda shirkan ka dhacaya asmara waa siduu isagu sheegay xafiiskiisu sheegay saxaafaddu sheegtay way soo kala boodeen afwarka iyo farmaajo waxaa lagu soo kala booday war imaaraadka la heshiiyey la heshiin maayo hadda marka arrintu ma waxaa laga wada hadlayaa in imaaraadka culays lagu saaro madaxweyne farmaajo inuu imaaraadka iyo sacuudiga uu kala heshiiyo arrimaha badda cas oo uu kala heshiiyo in meesha laga saaro labada waddan ee ethoobiya iyo eritrea waxay u arkaan waddanka qatar waddan qalalaaso badan wada saameyn badanna lahayd lacag badanna lahayd waxay danahooda u arkeen maadaama lacag badanna ay kaalmo ka heleen imaaraadka iyo sacuudiga sacuudiguna waqti dheer uu ethoobiya xiriir la lahaaba oo ilaa eraboordhada uu dayactiray dalagyada beeraha uu hagaajiyey marka waxaad moodaa in hadda waxaa laleeyahay shirkan marku kasoo noqday madaxweynaha sharafta maxaa cabdullahi farmaajo wuxuu aadayaa sacuudiga marka waxaad moodaa ma kulankii hore ee afwarka iyo farmaajo ay ku heshiin waayeen ayuu abiy axmed uu xoojinayaa in ay isku siyaasad ka noqdaan arrimaha qaliijka marka hadday iska siyaasad arrimaha qaliij ka noqdaan waxay noqonaysaa inay dowladda soomaaliya ay kasoo guurto xiriirkii qatar la lahayd saasay ila muuqataa iyo dadkeeda soomaliya waa tahay laakiin isla qodobkaasi marka laga eego ma isleedahay qorshihii hore ee madaxweyne farmaajo iyo madaxweynaha waddanka eritrea siyaas ay ku heshi waayeen haddii uu dhexdhexaadin ka dhex sameeyo ra-iisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed waxay noqon kartaa in hal dhinac loo wada jeesto waxa weeye abiy axmed maadaama uu yahay xafiiskii eud uu ku yaallo qaaraddii dalkii labaad yahay saddexdan dal ee dariska laa waa jabuuti eritrea soomaaliya marka laga reebay suudaan oo xaaladeedu ilaa hadda aanay fiicnayn oo isbedelkii la rabay in lagu sameeyo aanay dhicin waxaad moodaa markaas eritrea iyo jabuutina iskuma fiicna ethoobiya iyo mataqaanaa waddan kale kenya iyo soomaaliyana iskuma fiicna marka waxaad moodaa istraatiiji ahaan imaaraadka iyo soomaaliya iskuma fiicna marka ururkan geeska afrika yaa loo dhisaya haddii waddamadii kale fog yihiin hadda soomaaliya waxa la siman oo kaga sii istraatiijiyo dhow marinka dekedaha asmara iyo mataqaanaa beemlanda iyo boor suudaan iyo cadan iyo marinkaas jabuuti baa u dhow berberaa u dhow marka waxa weeye dadka deegaanada degay iyo dowladahaasi haddaanay siyaasadda geesa africa aanay qeyb ka ahayn gaar ahaan maamulka somalilan iyo jabuuti haddaanay ethoobiya aanay maqaamka kasoo qeyb gelin waxay noqonaysaa inaanay badda cas wax badan kasii qabanin meesha badda cas ku dhammaato oo dhinaca puntland xigto indian oceanna muhiimad bay ka tahay marka istraatiijiyada hadda la raadinaya waxa wey geeska africa waa arrimaha badda cas marka hadda arrimaha badda cas saameyn badan kuma leh madaxweyne farmaajo maadaama labadii maamulo uu ku dooday soomaaliya waa ka go'nay maamulo uu leeyahy waxaan leh federaal u madax bannaan siyaasadooda arrimaha gudaha maalgelintooda khayraadkooda marka labada maamulo hadda waxa gacanta ku haya imaaraadka arrintaasna arrin aan been ka sheegaya maahamaadaama hadda aad sheegtay in imaaraadku ay gacanta ku hayaan qeybo kamida maamul goboleedyada dalka soomaaliya iyo somalilan sidoo kalena eritrea ay saaxiib dhow yihiin iyo ethoobiyaba madaxweynaha soomaaliya haddii uu aqbalo qorshaha eritrea ethoobiya dhinaca imaaraadka ma keeni kartaa in xasilooni siyaasadeed la helo waxa weye siay daawadayaashu i fahmaan ama dadka gaarayso doodan bandhiga ee maanta oo kale gaarayso waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda shaqadaan iska leh dad baa loo tababaray dulwaasiyadda iyo dulwaasiyadda markaa waddan maalgelis iyo dhaqaale iyo istraatiijiyad hadda istraatiijiyada soomaaliya la rabay inay arrintan door muhiima ka qaato waxay wasiirka arrimaha dibadda wasiirka arrimaha dibadda shir kasta waa laga reebaa halka waxaa ka dareemaysaa nidaam xumada xafiiska farmaajo nidaam xumada waa maamul xumada waa dastuurka la jibinaya wasaarad kasta shaqadeeda iyadaa iska leh meesha waxay wasiirka arrimaha dibaddu ayaa hawl uu ku filan yahay in madaxweynuhu aadan maaha in wasiirka arrimaha dibadda ergey laga dul sameeyo aan dastuurka waafaqsaneen wasaaraddu waxay leedahay waaxda africa wasaaraddu waxay leedahay waaxda aasiya wasaaraddu waxay leedahay waaxda egad wasaaradda institution wasaaradda arrimaha dibadda leeya xiriirka mataqaana ama iskaashiga caalamiga marka waxaas dadkeena soomaaliya ka falqooda waxaasoo dhan waa wax aan rikoor garaynayno
waxaan qorayno marka weeye maadaama markasta madaxweynuhu uu ka tagay wasiirka arrimaha dibadda waxay la mid tahay wax uu isagu gooni wax u raadinayo dhinaca madaxda maamul goboleedyada iyo wadamada daneeya arrimaha soomaaliya uu maraykanka ugu horeeyo shirarka uga soconaya magaalada nairobi maxaa keenay in iyadoo la ogsoonaa in ergega maraykanka u qaabilsan soomaaliya uu markii hore maamul goboleedyada midmid ula soo kulmay in haddana shir kale loogu qabto qaybo ka mida madaxdii maamul goboleedyada magaalada nairobi ee dalka kenya marku say dhegeystayaashu ii fahmo ko labada nin ee maraykanka ah ee yamamato danjira yamamato iyo mataqaa james swem labada james swem iyo yamamato labada nin waa laba nin aad u jilicsan waxaad garan kartaa markuu nala joogay katin iyo markay nala joogay nicholas hek iyo markay isaga hore joogeen waxbay arrimaha gudaha lagu qaban jiray ninkan mataqaanaa yamamato waxa wey wuxuu kasoo wuxuu ka helilaaya sawir inuu sawir madaxda maamul goboleed la galo wax had wuu ogyahay khilaafkan saddex sano u socday safiirnimadiisu laba sano ay socotaa arrintan wax muuqata ah oo hadda warqad maalinkasta warqadaa laga soo saaraa safaaradda maraykanka leeyahay yamato boosaasuu tegay siciidani buu la shiray somalilan buu tegay hebel buu la shiray jeris swem waa la mid halkan bay tegeen beesha caalamka hadda nairobi ku shiraysa waxaa laga rabaa inay dowladda soomaaliya ka kooban maamul goboleedyada ka kooban aqalaha sharci dejinta in wixii wax cad laga soo gaaro ah doorka doorashada dhacaysa iyo qaabka dastuurka dib u eegis loogu sameeyay had dastuurku waa istaagay marka hadda warqadan ay soo saartay safaaradda maraykanku waxay xoog ku saaraysaa dagaalka al-shabaab marka hadde dagaalka al-shabaab waa noocee badan yahay dhaqaale xumaa jirta shaqo xumaa jirta waddooyinkii waa kala xiran marka maraykanku doorka uu soomaaliya ka taaganyahay ilaa hadda ma cadda marka anu waxaan aaminsanahay in safiirka hadda jooga ee yamato inuu yahay safiir jilicsan iyo safiirka james swem labaduba inay yihiin laba hoge laba diblomaasi oo aada u jilicsan oo diidan inay soomaali kala saaraan waa tahay laakiin in madaxdii maamul goboleedyada waddan kale loogu yeero oo halkaasi ay shirar loogu qabto qaybo ka mida mucaaradka sidoo kale halkaasi loogu yeero miyaysan faragelin ahayn madaxdii maamul goboleed way diideen madaxweynaha waad la socotaa fadeexadii ka dhacday markii ugu dambeysay ee axmedoobe uu xamar yimid oo uu mataqaana prime minister khayre wakiil 2018-kii tegay magaalada kismaayo si fiican loogu soo dhaweeyey wakiil axmedoobe yimid wakiil la doonayay inuu jubbaland iyo xukuumadda iyo dowladda istaagtay wakiil madaxweyne farmaajo isku dayay inuu axmedoobe mataqaana arrista ka dhigo oo aqalka mataqaana ciidanka nabadsugidda loo adeegsado arrintaasoo constitutionka ay u suurtageli weyday beelihii uu ka tirsanaa oo markaa ay ahaayeen raggii mataqaanaa xilligaa joogay oo faroole iyo juurile iyo rag lamid ee jamaal iyo axmed cawadi ay ka diiday yidhaa anaku baawur sheel inaan ku joognaa madaxweynena ma xiri kartid ma dhowaan kartid ciid beelihii xabar jooga ay diideen marka wixii intaa ka dambeeyey waxaa loo arkay madaxweyne farmaajo qof akrisaf ah qof mataqaanaa qofta aan la aamini karin waad garan kartaa mukhtaar rabow oo waddo fiican broceska koonfur galbeed kusoo maray in si mataqaana loo xiray marka hadda waad la socotaa madaxdii madaxweyneyaashii soomaaliya in safaro yaryar oo humanitarium ah oo deeq beledweyne loo waday dhibaatada loo geystay marka madaxweyne farmaajo la taliyaashiisa waxaa laga dareemayaa siyaasad caraysan oo mataqaana akrisaf ah oo waxaan ka hadlayna wax run ah maaha probaganda maaha khatar ah maxaa dhacay raggii shalay fila soomaaliya ka baxay ee afarta sare fadhiyey ee madaxda ahaa ayaa waxaa loola dhaqmay si dad suuqa ka yimid oo dastuurku ogol yahay aad ogta madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu xildhibaanka iyo baarlamaanka aad ogtahay inuu xilka wareejiyey laakiin marka loo fiiriyo in lasoo farageliyo oo waddan kale loogu yeero arrimaha soomaaliya ka dhexeeya soomaalida iyadoo inay ka heshiiso oo ay ka wada hadlaan oo wixii ka dhexeeya iyo siday uga heshii lahaayeen iyaga dhexdooda ay ka arrinsadaan halka ay ahayd in waddamo kale loogu yeero oo la yidhaahdo hebel iyo hebel muqdisho ma tegi karaan maadaama madaxda ay isku dhacsan yihiin marka waddan kale loogu tegayaa oo lagula kulmaya in soomaaliya weli arrimihii hoose ee soomaalida ay caalamkii ay gacanta ku hayaan oo sida dowladdii ku meel gaarka ah loola dhaqmayo dowladdii soomaaliya sooma muuqanayso waxa weeye wariye maxamedow waxa yaa bilaabay yaa baydhabo dad usoo kaxaystay yaa dadkii xildhibaanadii yaa ethoobiya usoo kaxaystay dowladdii soomaaliya hadda ninka leedo danjiraha jooga kamaaliddiin oo ah safiirka ethoobiya u fadhiya soomaaliya oo nin soomaaliyeed ah soo arrintii qalbi dhagax masar waxa yaa bilaabay in shisheey la soo kaxaysto yaa bilaabay in la is-af duubo yaa bilaabay in madaxweyneyaal soomaaliya soo maray loola dhaqmo sidii shacab
يا بدابة إن سياسيين تي حبر لو دي دو مدشي شو هوتيلا دي إلا كلا ديرو إن ودوين كلا كلا حيرو إن دات كي عبسل القليو إن دات كي الوال دب دن لديرو يا بدابة دولة دي حدي دولة دي رقي مان ديت كلو داري أي دباتة دو ودان مددكو إلا ميل كلا كشيران حتى يو أركين أمال أدوه حد مياد هيسا سياسي حمر سحورة أغا هاللي كرا واحد هيسا بيل حمر سحورة أغا هاللي كرتا دات كي صوت دات على الشباب لو أدي يكسر هاي ماها أو مالك أسأل مغلي إنه قراحي هذا دعية يماتي الله حصوك اللي واتا دعي سمركا أمان كالصومالية واحد دات كو قصبة يدات كو إلا ميلاك لا كشران أمن بود لا كشران أمن صومالي لا كشران أمن قلبو لا كشران عاصمة مقدشو قيم نوال لحري أنت يا ريت أود مكة المكرمة هوتيل لدينا ولا جو ذكوري ولا أكتين ولا جو ذكوري هوتيل أنت أصلا هوتيل بعد حرة أود بقى ريت شوفي وأد أكت هاي حلي حسن شيخ ما يقوى وزير أهل من الدبلة بس سومالي إيمان شرتي ما يقوى أوروبا إيمان شرتي ما يقوى هاي دول بقى إيمان شرتي بركة وحرة وخالد وحرة نباتة ولا أجي هاي وحكم مسؤول مع عبد الله فرماجو وحكم مسؤول قوة التلياش أو أدتك هلا الله لها يا أدتك هلا قبط لها يا أدتك هلا الدل لها يا بركة أنت أصلا أود نباتة هدي جرتو dadka siyaasadda xaq loo leeyahay inaki haway beesha caalamka anaga dad Soomaalinahay dadka Soomaaliyeed ee majority ga wixii ka faa'iideen ee farxad ka farxadeen ee qaxootiga ka noqdeen North America Europe iyo Kenya meel kasta adduunyada marka laga hadlay ama wixii muslim ay wixii gaala anaga wana soo dhaweeyeen anaga waxaan aaminsanahay inaan nahay dalalka Afrika ugu nasiibka badan xasuuq badan baa wuxuu ka dhacay Central Africa dadka duur cad ayaa muslim gaala waa isqaleen Rwanda wixii ka dhacay waa loogi wixii Suudaan ka dhacay waa loogi wixii Liberia ka dhacay waa loogi Soomaaliya wax dagaal kama dhicin marka xaqiiqda laga hadlayo Soomaaliya ma jirto meel kun qof lagu qalay oo lagu mireey dadka Soomaaliyeed waa dad istiraadul ilaahay barakeysii waa dad ilaahay culuma fiican sii waa ilaahay waa dad oo dad wax garad sii ee hadii hoggaamiyasheenni markii horeba hadda muddo 20 sano shirki carta laga jooga 20 ka sano waxba la soo wadwaday way soo socotay hadda 20 ka sano rabay in qorto laga gooyo wixii la soo wada qorto laga gooyo yaa qorto ka goynaya waxa ka goynaya hoggaanka Abdullah Farmaajo tiimkiisa aniga mucaaradmay aniga xil doondmay waxaan ka hadlayaa taariikhan ka hadlayaa Cabdi Qaasim meesha uga tagaa leeyaqaana Cabdullaahi Yuusuf meesha uga tagaa leeyaqaana Shariif Sheekh Ahmed meesha uga tagaa leeyaqaana Xasan Sheekh meesha uga tagaa leeyaa Farmaajo wuxuu uga tagaa qori wuxuu uga tagaa aflagaado wuxuu uga tagaa dhig wuxuu uga tagaa khilaaf maxaa dhacay constitutionki wadanka golaha garsoorka hadda waa arta maxkamadda maxkamadda sare markuu ilka xarf joogay waxyaalo badan ayuu barnaamij ka diidi jiray Cumar Cabdirashiid isku dayay inuu mataqaana wax soo eedeeyo ilka xarf ay diidi jiray waxyaalo waxa jirtay dadba wax soo dacwoon jirtay dhibaato mataqaana constitutionka baarlamaanku wuxuu sameen jiray motion buu keenay jiray baarlamaanku kalfadhiyo lahaa jiray baarlamaanka hadda lama soo buuxinayo wadanka wasiirada way shaqeyn jireen hadda wadanka hadda xukuumadda ugu wasiirada badan way marka waxa weeyo xaaladda jirta haddaanu ilaahay ummadan aanu ka badbaadin nidaamka hadda jira dadka arrimaha Soomaaliya ka falqooda waxaan eegayna war shalay iyo maanta maxay u kulansan yihiin shalay dood baa socotay maanta doodii waa la diiday wada hadal waa la diiday in mataqaana dadku wax garadkan la qiimeeyo waa la diiday in dadki wax aqoonta la xilka loo dhiibo waa la diiday marka xagee loo socdaa galmudug waa ujeedada waxa ka dhacayee dadka reer galmudug meeshay taagnaayeen meel ka xula la sii gaarsiiyey oo ah in khilaafo feeroo soo isku qabto marka waxaas inaan ummada u sheegnay meel dadku diidan yihiin hadda shirka Nairobi oo kale maxaa laga fili karaa inuu ka soo baxaan shirka Nairobi madaxda maamul goboleed waa la isugu yeeray ee danahooda gaarkay wataan waa dad Soomaaliyeed waxa laga fili karaa in qaabka doorasho ay soo qoraan ee waxaan shir baara ka dhici doona garowe saan maqlay ay isugu tagi doonaan madaxda maamul goboleed intii de ogol way waa intii soo gol ma garan karo ee hadda xaaladda galmudug way kacsan tahay marka waxa ka soo baxaya in madaxweyne Farmaajo ugu dambeyntii miiska la soo fariisiyo iyadoo beesha cabta u dhigtay taasina aniga fadhiixad noo tahay bikool 2018 meeshii wanaagsanayd laga bilaabay dastuur eegidii dibuushiisiintii mataqaana wada shaqayntii haddii hadda miis waxna loo yeeriyo waxay noqonaysaa marka doorasho degdeg ah in la galo si doorashadii dadbadeed oo kale mid la mid ah oo leh doorasho degdeg ah marka waxay u eegtay kulli doorasho hal qof iyo hal cod ma dhacayso ee hadda kulli waxa ka soo baxaya ee Nairobi laba qodob in dagaalka Al-Shabaab loo midoobo oo ciidamada Mareykanka ku taabaro ee darab meel kasta la geeyo maamul goboleed oo galaadaan ee ciidamada ku darsadaan iyo in doorasho lagu heshiiyo marka inta ka horeysa waxa weeye doorashadii baydhaba qabyaha tii Hir Shabeelaha qabyaha tan waxa qabyaha galmudug oo golihii baarlamaanka meel dheedkoodu ka dhacay marka ma garanayo dee iyagoo aan la dooranay doorashada way dhici karto
عالن آد أيام كوجم هاد علينا داود يا البرامج كبرنجة أنت أيام كسوق قبل قبلنا وقت قعدنا هاي أوجست